يا أنيق نمعوا عيسى وحن هلكن كهنبليين يا دلين تيار سواء بعد إيرج جبوتي سيدا قروح ذا بدن لا يا عن تي في جبوتي أول ما نداون جرين أو مرمر بان داون جرنا ونداون جرنا وبدن هذا نجوم تلفزيون هذا نداون لكن ما تحيس أنا قبلنا أنت عشاء محيط سواء جوك سدا موان داونا هبينك خميسين ومسكوسي ديارنا يوسف يا عم منور فريسنا ديار تي في هذا ونو دينا حنرانا aa waaniga iska la hooyo aad u malihid baan raahnaa oo u diidna tv-yada saarana ku daawano oo maxay uga daawano oo maxay jantaana uga daawano jantaana waan hambalyeynayna fikradda ninkii sameeyay aad ay cadan waan hambalyeynayna sida quruxda badan la u dhalintii dibada ay muqaddaraad iyo ma xun ku biiri lahayd sida fiican maxay ahayd ugu fikiray ugu sameeyay maxay ahayd horumar ay ku horumaraan ay wadankooga ay afka si ku heesayaan ay afka si maanta ay ku luuqaynayaan aad iyo aad baan ugu faraxnay ilaahayna hala sii wadaan leenahay waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha ee dalka aan hambalyeynaynaa heeliyo hoob marka si la garab jooga waxaan hambalyeynaynaa marwadiisa waxaan hambalyeynaynaa dhammaan waxa reer Jabuuti oo dhan ee muuqayge mar garanaya baan hambalyeynaynaa waxaan leenahay ertedeeda noo keenta fikradda ee halka anagoo Yurub joogno noo keenta ee codkayaga meel kasta laga dhageysanayna alxamdulillaah foosina waan hambalyeynaynaa sida fiican u nooga duubay halkan waxaan ka hambalyeynayaa geel oo waligii aali si fiican oo garab jooga markasti oo markasti na garab jooga oo markasti hayl iyo hoban garab jooga ilaahayna waxaan leeyahay isagana jisaagiisa ilaahay siiya salaam alaykum wa raxmatullaah